warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay soo afmeertay dacwad u dhaxaysay mid ka mid ah mulkiilayaasha meheradaha ganacsi ee magaalada Hargeysa ku yaala iyo haweeney ka shaqeynaysay meheraddaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay inay dacwaddan soo afmeertay iyadoo adeegsanaysa qodobka 20-aad ee dastuurka Soomaaliland, xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradda iyo hay-adaha xukuumadda, iyo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Dacwaddan ayaa waxay u dhaxaysay hooyo Ayaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah shaqaalaha dhibka tirsanayay iyo mulkiilaha meheradda ay ka shaqeynaysay. waxaana warsaxaafadeedkan oo maanta wasaaraddu ay soo saartay lagu muujiyey nooca xuquuqda la xukumay, lacagta mushaarka, muddada shaqada iyo xisaabta iyo guud ahaan wadarta oo faahfaahsan. waxaana loo xukumay haweenidan xaqsanadeedka oo dhan 2 sano, fasaxsanadeedka oo isna dhan 2 sano, maalmaha jimcaha iyo maalmaha fasaxa qaran. wadarta guud ee lacagta loo xukumay ayaa dhan $900. waxaana warsaxaafadeedkan lagu sheegay in Ayaan Cabdiraxmaan ay hore u haysatay xaqa bishii ogeysiinta ka saarida shaqada oo dhammayd $120. ugu dambeynna waxaa wasaaraddu uga mahad celisay loo shaqeeyihii ay u shaqeynaysay Ayaan Cabdiraxmaan Maxamed sida uu aqbalay inuu bixiyo dhammaanba xuquuqda sare ku xusan isagoo raacaya qodobada 11-aad, 13-aad, 22-aad, 23-aad, 36-aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. sheekada hooyo Ayaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah shaqaalaha dhibka tirsanayay ayaa waxaa dhowaan lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana si weyn u qaada dhigay warbaahinta gudaha. ka hor dacwadda wasaaraddana waxaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Soomaaliland isagoo sheegay inuu si rasmi ah uga shaqaalaysiiyey xafiiskiisa iyadoo shaqeynaysa hal gelin halka ay markii hore ka shaqeyn jirtay 2 gelin. arrintan ayaa waxay rajo weyn ku abuureysaa shaqaalaha ka howlgala meheradaha gaarka loo leeyahay. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.